qisada fiilimkana waxay ku bilaabanaysaa gorgor ku soo noqonayaa goobtii u kumiiis ay yaaleen kuna arkaya meeshaas libaax yar isagoo si islahaa waa mid cunaya oo kumahaada ka soo ridaya xaggaa nasiib wanaagsa libaax intuu dhulka gaarin uu gacantuu gelayo gebaryar oo emla layidhaahdo cabsi iyo farxadse oo ku jirtay gebadhan go-aansanayso in gurigeedaba ay u qaadato intaa kadib sa iidoo aragtay in libaaxan yar uu gaajaysan yahay go-aansanayso in waxy u soo raadiso keymihiis ay ku dhex socotay lama filaan ay xaggaha kula kulmayso ye yar oo siriq ku jirta waanu midba ka sii deynaysa shabaqii isla markiisa gabadhaan ay arkayso laba nin oo ahaaba kuwii ka dambeeyey in yeydan siraqda ay ku dhacdo raggaanna ay doonayeen in yeydan cilmibaaris ay ku sameeyaan ka xumeedse sida xaywaanada ay ula dhaqmayaan caro u muujinayso jasiiradaanse u laha awoogeed iyadana dhaxlhaan u heshay ku leedahaa raggaan kataga halkaan haddii kale booliskaan idinku wacayaa waana kuwaba amarkii gabadhaan qaadanaya gabadhaansi oo baadigoob u sii gashay cuntada libaaxaan yar nasiib xumo ayba waxba heleynin gacmaheeda oo marana gurigii dib ugu soo noqonaysaa iyadoosalbaabkeedii sii xirinaysay ayba gurigaankeeda imaanayso yeydii goor hore afka ku wada danaa cunuggeedii yaraa haatan gurigan ay ku wada midaysan yihiin bin aadam libaax io yey arrinkaasi gabadhan uu aad u farxadgelinayo libaax yaraasi oo gaajo daran haysay uu la nuugayo cunuggii yeyda ahaa halka hooyadan ay tahay mid aanan ceerinaynin libaaxaan yar arrinkaas aan dabiiciega ahayna emla ay aad u la tacjabayso ku farxaysanataa waxay markaa ka dambeeyana dhammaantood ay guriga ku wada noolaanayaan gabadhaans oo ahayd mid aad u jecel in biyaanada ay karaacdo ay sii wadanayso isbariddeeda maadaama imtixaan biyaanadan ah uu ku soo socday muddose ka soo waraegday kadib gabadhaan duurkaan ay ku nooleed wax kaliinnimo haysan dareemiynan maadaama agteeda ay joogaan duurjoogtaan aadna u wada ciyaaraan dhammaantood wakhtiyada qaarna ay gabadhaan u soo kaxayso xaywaanadan dhankaasii duurka si ay u dareemaan in xur ay yihiin kalluunna soo wada ugaarsadaan u wada nool yihiinna sida walaalo oo kalay gabadhaans oo maxbuus kadiyin xaywaanadaan ay u furto daaqadda si hooyadan yeyda ah ay u baxdo wakqtiyada qaar una soo ugaarsato muddo farbadan se oo ka soo wareegatay la gaarayna wakhtigii gabadhaan imtixaankai ay aadil ahayd go-aansanayso in halkaan ay kaga tagto yeydan iyo labadan cunug la ballamaysan hooyadan yeyda ah si ay u xanaanaysa kuwan yaryar foorjoogtan wakhtiyada ay haystaan waxay cunaan daaqadda waad istaagaan iyagoona sugaya gabadhan halka eelma gebadhii ahayd ay si farxadle u tumaysa biyaanadii ku guulaysanaysaan imtixaankii loona aqoonsanayaa biyaaniistaha ugu fiican balse gabadhaan is weydiinayso haddii ay shaqa hesho waxaa ku dhici doona duurjoogtai iyo jasiiradda kaga soo tagtay jasiiraddiisi labadii nin ee cilbaarista gu sameyrabay yeydii mar kale ay kusoo noqonayaan iyagoo saarkii hooyadii yeyda ahayd oo gaarsanaysa nasiib xumo mid ka mid uu la dhacayo cirbad suuxinaysa yeydaan halkiisa ay ku dhacday labadaa nin ay ka soo qaadanayaan xagga ilmihiisi yaraa oo gaajahayso hooyadiina dib guriga ugu soo noqon ay waxay cunaan ka raadsanayaan guriga dhexdiisa nasiib wanaags mo guriga dib ugu soo noqotay mar kale ay dareemaysa in hooyadii yeyda ka maqantaha halkaan qiyaashaysana in waxay ku dhaceen keymahaynna gudaha baadigoob dheerse kadib waxba aanan helaynin wixiise markaas ka dambeeyey gabadhan ay go-aansanayso in iyada ayqoodiso ilmahan yayar markastana suuqa ugu soo iibisa hilib marse ema oo dhulka ku dhacday nasiib xumo ee madaxa ku dhifsanaysa dhagax ku suuxisana meesha cunugiiyeyga ahaase oo haatan koray arkanata usoo cararaya dhinaceeda iskuna daya inuu kiciyo halka cunugii libaaxaah oo isna koray soo gaaraya meeshaan uuna arkayo xanaaniyahoodii oo meeshaa jiifta waxaanuuxusihana ka muuqan labadoodiina ay bilaabayaan inay aad u ciyaan doonayaa awisa inay helaan habeens oo meeshii lagu gaaray wili emma ay tahay mid jiifta soona kacaynin habeenkiina keentaan ay tahay mid aad u qabow badan keeni kartaan in emma meeshaasi ku geeriyooto labadan durjoogna ay yihiin kuwa aan agteeda ka tegaynin maalinkiisixiga oo la gaaray emma ay kasoo kacayso iyadoo goob hosbitaala jiifta xaggaan uula joogo adeerkeeda adeerkaas uu aadu farxayo kulku arkay emma ooba soo toostay adeerkeedana uu kuleeyahay inuu ka soo qaaday iyadoo jiifta harada agteeda hosbitaalka qofkeenana u isaga yahay gabidhaans oo weydiisay saibadi waxaa ku dhacay adeerkan uu ku leeyahay gabadhaan kolkuu arkayay inay agjoogaen laba duurjoog isagoose ka baqay u wacay ciidamada ilaaliya duurjoogta waana kuwaba meeshaa ka kaxiyay labadii xaywaan gabadhaan ay aada u welwelayso saaxiibadeedii haatan waxay ku sugan yihiin ayna gabadhaan u suuragalayso inay kasoo dhuumato hosbitaalka si ay baadgoob ugu gasho saaxiibadeedii iyada iyo adeerkeedna a imaanayaan halka laga xakumo ciidamada ilaaliya duurjoogta haweenaysa meeshaas kula kulmeen waxaanay ka weyddiisay saaxiibadeedii xagay joogaan askariyaddan ee fasixun ula hadlaysoua in si sharci daraaba duurjoog gurigeed ugu haysatay labadoodina meeshaa dagaal ka wada bilaabaya balse adeerkeed uu gabadhaan meesha ka kaxaynayo iyadoose ka quusan baadigoobka saaxiibadeedii ay wacayso xarun lagu xanaanayo xaywaanada waxana ka weydiisaa saxaabteedii lagu leeyahay in meeshaan ay joogaan balse u oggolaanaynin kaqaadashada goobtan maadaama xaywaanadan ay yihiin ku haris <muchas> ku ah dadka arrinkaana gabadhan uu aad u suu murigagelinayo maadaama ay garanayn wax ay samayso muddase kasoo wareegata kadib labadii duurjoog lagala kaxeeyey dibaaxiina u iibsaday nin bandhigya ku qabsan maalin kastana lacag badan uu ka sameeyo aadna ugu xisay saaxiibkiisa yeyda ahaa ninkaan milkiilihiis ahna u yahay mid aan si fiican uha dhaqmin kolkuu wuxuuu si ka raba samayn waayana eqaab marsiiya maalinsi ay dhacayso in libaaxii laogu soo celiyo goobtii duurjoogta uu saaxiibkiisii yeyga ahaa joogay isla markiisi ay is-aqoonsanayaan labadooda muddadheerna aysan is-arkin nasiib xumase ay wada kulmi karaynin maadaama laba shabaaq ku kala jiraan habeenkiisa yeydii ay qodaysa dhulka u surogelaysana kabaxsashada shabaaqii una soo cararayso halka saaxibkeedii joogay imaadase goob uu ku xirnaa uuna isku dayo in saaxiibkiisa goobtan uu ka saaro balse u suuragalaynin isla waqhtigiisa ninkii bandhigyadii kuqabsan jiray libaaxan oo meeshaa ka soo muuqday doonayana in libaaxa goobta uu ka soo saaro yyadii ay soo weeraraysa ninkaan kala tuuraysana u suuragalaysana labadooda mar kale in xur ay noqdaan wuda dheer kadibna si wada jira u wada xiyaaraya dhinaca kale ninkii madax u ahaa xarunta lagu xanaanayo xaywaanadan la ogeysiinayo in iyadii goobtaay ka baxsatay isagoo si is lahaa ibla ayay aadeen imaanay goobteedii la socodsiinayaainan أفرتا آدو فرح إسا بلس إسويدين إسو حق يجير <applause> كران لابده دي ساحيب كوال والسان تهانا سيدا أيو هلا هايان وحي عونان ما دام إسان جرنين وارسيكا مالنكي أودان سيكي ما كود عياريين هبينكي كل كي لقاري لابدو تا <applause> أي مانيان سوبر ماركت مشا كويا لي كي هلا يانا عبيد يعون تابا ننكي سوار دياه كاها مشا سوكو سوك عدوغي واركي يال لابدور جوك أو فان فانان يهيلبكي كجري فرين جيرادا إساقو ساكبخي قول كيس نكون نغضي يرين يو ألار ميغا لابدان ساحب سوكولكي علوشو دبعو سدين كسو عرني قوبتها dadkiisa magaalka oo arkay midaan la tacajabsan yihiin yey iyo libaax saaxiba ah qaarigai ka midana ay yihiin kuwo muuqaal ka duubanaya tiisa ay aad u soo jeedinaysa warbaahinadii maalinkiisi xigay ema eo ninkii madaxda u ah xarunta xaywaanada ay baadigoob ogalayaan labadii duurjoog si ay dib ugu celiyaan xaruntii halka ciidamadii duurjoog ayana ka baadigoobayaan isla kayntaan gudaheeda ku hubaysan yihiinna qorya casri ah u muudana kuwa u socda dagaal halka milkilii libaaxan isna imaanaya kayntaan lana socda wiilkiisa yar jeebkiisasa oo maalmahaan shiiday damacsan yahayinmr libaah gacantauu ku dhigo si lacag fara badan uuga sii sameeyo milkiilahaas oo ahaa mid aad u yaqaana dabeecadaha duurjoogta uu arkayo

inuu kiciyo balse uusan soo kacaynin habeenkiisa hungurweynihii iyo wiilkiisa oo ku sugnaa maqalid meesha ku taalay isla goobtan ay imaanayaan elma iyo ninkii la socday dadkii goobtaa joogaan wax ka weydiinaysa arrimo ku saabsiisan saaxiibadeedii iyagoosa maqlay hungurweynihii oo wiilkiisa uga sheekanayay arrimo ku saabsiisan libaax ay u imaanayaan waxna ka weydiinaya arrinka balse uu iska dhigayo mid aan waxba ogaynin wiilkiisa yarse oo aada uga xumaa aabihiisa iyo xawaanada wax u geysto si qarsoodiha uu la hadlayo ema iyo ninkaan u sheegayana wax kasta oo dhacay iyo halka ay joogaanlabadii wiilkaan yarse oo goobtii keenay nasiib xumo aysan joogin kayntaans oo aad u wayneed sweydiinayaan halka ay ka baadigoobi doonaan gabadhaanse ay kusoo dhacaysa fikrad ah in biyaanadii ay garaacdo maadaama saaxiibadeeda ay aad u garanayaan middaa waana kuaba gaari kuxiraya sameecado kayntiina la dhex marayaa nasiib wanaagse ay arkayaan blibaaxii iyadoose u orday dhankiisa doonaysan ina habsiiso uu libaaxan u muqdo mid murugaysan kusoo hogaaminayaan halku uu joogo saaxiibkiisa dhaawacnaa ee yeyda muddase kadib ay wada kulmeen gurweynihii uu kasoomu meeshaan gabadhaan ugu hanjabayaa inuu dili doono haddii kal libaaxiisa ay gacantu u soo geliso hasaata ee taa ka diidayso togtanse aabahan uuba wiilkiisii ka hor imaanayo isagoona ku dhahaya aabow sida tan aad tahay miyaad doonaysa inaan aniguna noqdo mustaqbalkana aan u naxariisan duurjoogta ereeda wiilkiisa oo taabtay uu leeyahay idinka ay ga guulaystay xaggaasna kaga tegaya adduunsi iskuma kaatoose isla wakhtigii sidoo kale goobtanay kasoo muuqanayaan ciidamadii ilaaliyaha u ahaa duurjoogta nasiib wanaagsi ay saddexdood u suurugelayso inay kasoo baxsadaan god meesaas

xogaaris kadib ay dhanka keenta ka maqlaysa dhawaq ka soo baxaya uuna yahay libaaxeedii isagoona ciidamadii ilaaliha kaaba goobtan farsama la ciyaaray farxad ee uinla socotana gabadhan indhihii furanaysa ninkiisi madaxdu wa xarunta xaywaanada arinkan uu markhaati ka yahay la tacajabayana saaxiibtinimadan iyo heerka ay gaarsiisan tahay isagoona go'aansanaya in saaxiibtinimadan uu meesha ku jarin labadaan duurjoogna kaga tegaya meesha ka caawinayana sidoo kale ineema ay si sharci a u hesho la noolaashaha saaxiibadeeda waxay markaa ka dambeeyaan كنا سد ذا نور الفرحة ذا كوذا بلعبنا يا مشا فيلم كنا ومد حاجة كوك جاب جابوا بيا معت كلا مثلا هذه وسأن كويدية ترجوك تدونك كيف عدو شيء إن سحبك أو نغضه نقوله ذا غيبتكم تجا فيلم كلاينو بلنا لنا جاو جمعونا كسن